أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warkafiid nimay aalan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarka meel ka furada warkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ahada khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan hala joog xog xasaasi isbahaysi cusub oo xasan sheekh maxamuud xasan cali qeyre sameysteen iyo shaki cusub oo halkaas soo kala dhaxgalay midowga musharaxiinta mucaaradka rag waaweyn ayaa ka maqnaa kulankii ka dhacay magaalada muqdisho guddiga doorashada heer federaal ee fida ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya kulanka waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayna ka qayb galeen xasan cali qeyre cabdulqaadir cusuble iyo musharaxiin kale waxaana laga hadlay sidii doorashada si hufan ugu qaban lahaayeen guddiga doorashooyinka heer federaal islamarkaasina aysan marnaba u eexan fila soomaaliya maxamed xasan cirro ayaa kulanka ka sheegay in ay ka guddi ahaan ay doorasho xor iyo xalaal ah ka qaban doonaan dalka soomaaliya islamarkaasina aysan marnaba u eexan doonin musharax gooni ah sida ay ku qanciyeen midowga musharaxiinta mucaaradka qaar waxaa loo arkayaa in isbahaysiga cusub ay samaysteen laba xasan xilli laga waayey goobta shirka ka dhacayay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame daahir maxamuud geelle iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed musharaxiin kale oo badan ayaa halkaasi ka maqnaa sheekh shariif sheekh axmed iyo mustaf dhuxulow kuma jirin isbahaysiga laba xasan waana mid shaki siyaasadeed abuuray si kastaba ha ahaatee horey ayaa u doobinay in xasan cali qeyre uu gacan ka geystay soo bixitaankii guddoomiye cirre ee guddiga doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee lama oga qof kasta in uu yaambadiisa si gooniya u qaadan doono musharaxa uu isleeyahay garab waa ka heli kartaa iyo xildhibaana in uu si gooniya u doonto isku soo wada duubo isbahaysi culus ayay samaysteen laba xasan dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare rooble iyo odayaasha dhaqanka garbahaare kulan culus ayay halkaasi ku wada yeesheen ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo xalay ku hoyday magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gedo ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo ku aadan ujeedka socdaalkiisa magaaladaasi rooble ayaa si gaar ah u qaabilay odayaasha dhaqanka ee degmada garbahaare wuxuuna marka hore ka dhagaystay warbixin ku aadan xaaladda magaaladaasi iyo sida loogu gudbi karo khilaafaadka xooggan ee ka jira halkaasi maadaama la galayo doorasho sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay waxgaradka garbahaarey dadaalada dib u heshiisiinta ee ay xukuumaddu ka bilowday gobolka gedo iyo arrimaha doorashooyinka gaar ahaan soo xulista kuraasta labada aqal ee taalla magaaladaasi kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ugaas maxamed ugaas xaanshi ugaas xirsi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya oo qayb ka ahaa socdaalka rooble ra-iisul wasaaraha ayaa ugaaska uga mahad celiyey kaalintiisa nabadaynta dib u heshiisiinta iyo isku haynta bulshada ku dhaqan gobolka gedo ugu dambayntii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa ugu baaqay dhaqanka gedo in ay xoojiyaan dadaalada ay wadaan si looga gudbo caqabadaha ka jira gobolkaasi maxamed xuseen rooble ayaa maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay deegaanada jubbaland isaga oo garbahaare ka hor booqasho ku joogay magaalo xeebeedka kismaayo halkaasi uu kulamo kula yeeshay hoggaanka sarsare ee jubbaland si kastaba socdaalka rooble ee jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli haatan la gudagalayo doorashooyinka soomaaliya maadaama heshiis rasmiya laga gaaray dhinaca kale garabka cabdi xaanshe ee guddiga doorashooyinka oo iska doortay guddoomiye cusub xubnaha guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada golaha waqooyi ee somaliland gaar ahaan garabka uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshe cabdulaahi ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen garabkan oo ka kooban afar qof ayaa guddoomiye u doortay suleymaan caydiid cismaan halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen cabdishakuur abiib doorashadani ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay ay guddoon doorteen toddobadii xubnood oo kale ee guddigaani kuwaasi oo afar ka mid ah uu soo magacaabay mahdi guuleed qadar halka saddexda kale uu soo magacaabay ra-iisul wasaare rooble wasiirkii hore warfaafinta xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye oo ka mid ahaa siyaasiyiinta reer somalilan ee la safan guddoomiye cabdi xaanshi ayaa qoraal uu soo dhigay facebookiisa waxa uu hambalyo ugu diray xubnaha cusub ee guddoonka ay u doorteen afartii xubnood ee cabdi xaanshi uu soo magacaabay waxa uu yidhi waxaan hambalyo u dirayaa guddoonka cusub ee ay doorteen guddiga doorashada xildhibaanada labada gole ee somalilan oo guddoomiye u doortay suleymaan caydiid cusmaan guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen cabdishakuur abiib waxaan goobjoog ka ahaa guddi doorasho ee heer federaal waxaa ilaahay uga baryayaa in uu u fududeeyo xilka cusub ayuu yidhi maareeye bogga facebooka ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shalay lagu shaaciyey doorashada guddoonka toddobada xubnood ee mahdi iyo rooble ay soo magacaabeen kuwaas oo qadar xiriir xuseen u doortay guddoomiyaha guddiga halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen najiib xuseen somaale si kastaba ha ahaatee khilaaf xooggan ayaa iminka guddiyada somalilan ka bilowday
وحيابه او حر حري روبله قدال ايا لغا فرفوري فضلا دب او داور كيني هوري اي علن سيدا ميديا حق حساسي قلاف كي عبد حانشي مهد قولة دو دب او صلاب تيس لمركاسين الدورشة او كما قنيهاي عبد حانشي ايا شلا لغو قفت مقالة مقدشو بار كمي داي حبناها قدية دا مامول ايا الدورشو ينك كراس تلبدا قل اي حلبانة دا متل ايا سوما اللان ايا شلا كلانكو ييشي مقالة مقدشة وحيكو دورتين قدومي عصب todobaad xubnood oo kamid ah gudigaasi ayaa qadar xariir xuseen u doortay xilka gudoomiyaha gudiga halka gudoomiye ku xigeen ay u doorteen najiib xuseen somaale boga facebook ee gudiga doorashooyinka qaranka ayaa lagu shaaciyay doorashadaasi balse warbaahinta ayaa ogaatay in xubnaha wax doortay aysan ku jirin kuwii uu soo magacaabay gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi abdullahi todobaad xubnood ee shalay gudoonka doortay afar kamid ah waxa soo magacaabay raisul wasaare ku xigeenka mahdi guuleed qadar halka saddex kalena ay yihiin kuwii oo soo magacaabay raisul wasaare roble waxaana goobta doorashada gudoonka ka maqnaa xubnihii oo soo magacaabay gudoomiye cabdi xaashi khilaaf xoogan ayaa hadda hareeyay gudiyada doorashooyinka Soomaaliland sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xubna ka mid ah siyaasiyiinta garabka gudoomiye cabdi xaashi xubnaha ugu jira gudiga laguma soo wargelin doorashadani waxayna ka warheleen garabkii kale oo doortay gudoon kolkii hore waxaa taagneed dood ah in gudoonka ay soo doortaan 8 xubnood oo ay soo kala magacaabeen cabdi xaashi iyo mahdi guuleed iyadoo doorashada gudoonka aan laga qayb gelin saddexda xubnood ee uu soo magacaabay roble oo la xajinayo dhanka mahdi guuleed waxaana doodaasi keenay garabka cabdi xaashi ayada oo la sheegay in roble uu aqbalay si kastaba doorashadii shalay ayaa lagu jabiyay ballanqaadkii uu sameeyay roble ayada oo saddexdii xubnood ee uu magacaabay ay doorashada ka qayb galeen sidoo kale doorashadaasi lagala dhuntay garabka cabdi xaashi cabdullaahi sida muuqata khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobollada waqooyi ayaa dib u soo laba kacleeyay waxaana xubnaha gudiga ee labada garab khilaafkaasi dartiis loo kala dejiyey laba hotel sida aan xogta ku helnay gudoomiye cabdi xaashi ayaa lagu wadaa inuu warbaahinta la hadlo isla markaasina uu caddeeyo mowqifkooda ku aadan gudoonka la doortay ee gudiga maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada federaalka ee gobollada waqooyi si kastaba mahdi guuleed oo gacansaar xooggan la leh farmaajo ayaa iminka qasaya waxyaabihii uu mar hore xaliyey ra-iisul wasaare roble dhinaca kale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta mudan ee cumar cali roble iyo hay-adaha ka shaqeeya qaybinta udbixiyada maadaama ee nagu soo food leedahay ciidda carafo isla markaasina la doonayo in bulshada si hufan loo gaarsiiyo udbixiyada gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa hay-adaha ka shaqeeya qaybinta udbixiyada faray in xoolaha lagu gowraco kawaanada xoolaha lagu qalo ee magaalada muqdisho isla markaasina laga fogaado in xoolaha lagu gowraco magaalada dhexdeeda ama goobo aan loo asteynin duqa muqdisho ayaa ku dardaarmay in la ilaaliyo badqabka deegaanka iyo fayadhowrka si bilicda magaalada loo ilaaliyo isla markaasina shacabka loo gaarsiiyo udxiyada magaalada muqdisho ayaa waxaa aad loogu dareemayaa diyaargarowga maalmaha ciidul carafa iyadoo inta badan shacabka islaamka ee ciidda carafa sadaqaystaan hilibka xoolaha udxiyada dhinaca kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaada ayaa xukun ku riday laba askari oo horay dil ka geystay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay dable booliis abaadir isaaq oo xaaskiisa ku dilay xaafadda isha ee magaalada baydhabo ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku riday xukun dil ah kadib markii xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ku eedeysay in uu si bareer ahi u dilay xaaskiisa sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday askari kale oo ka tirsan ciidanka dulmidiid dable maxamed boole axmed oo baydhabo ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray cali xasan dooyow kaasi oo maxkamadda ku xukuntay in uu bixiyo diyada marxuumka oo ah 100 neef oo geel ah iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah waxaa ugu dambeyn xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad gaashaanla sare aadan abuukar maxamed dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.